السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا 10 كاني ايان سيو دونا وليو اكسس كا 1.1 كسوالي ها كوشن 2 ام كوشن 3 لو سؤال دان كتغنا مركان دوين اكسس كي هوري او هاك سوو مبلواد يا كدرينا مرك هدا كسو دوادا هاك كدمي اويغا تعليم دي تكنولوجيا دي هرمونتا ادميغا وحان رمنا انا هلكاس او غلنا 10 كان عشر كلمة كلها بس سؤال لك كويه بس هو إكسس كا إكسس كا chapter one point one إكسس كا ولا بس سؤال ده عن كتر ناي في دوقة هراء سوق لنا مركز هذا ديما وصو وضارين مركز صفة على صع سؤالش كل الله بعض واي وح كل write each function value in terms وح أقرتها ميت كستا أخوان صوص على كم ده وح أقرتها in terms of the convention at قريدة of equilibrium angle على غيره إنه قرتو convention هان على غيره إنه قرتو مركز صفة على صغار فيري confession identity ga isticmaalay hore u soo martay ee waxa haystaa tan 87 bnb na waxa haystaa tan sin 15 degree c waxa haystaa cos by of 2 alif ya haystaa d na waxa luusayn 2 by of 5 e na waxa haystaa cosecant 14 degree and 25 minute wa minutes ka ilaalka minute waa hada aragta calaamada minute aan laga wada sin 142 degree and 14 minutes okay marka waxa rabaa inaan xalino si fiican sidoo fiiri waa solution garaynayna solution garaynayna okay marka aad si gaafir waa solution garaynayna marka okay waa solution garaynayna waa solution garaynayna su'aash koowaad ayaan rabaa inaan fiirino su'aash koowaad ayaan rabaa inaan fiirino su'aash koowaad ayaan fiirinayna okay su'aash koowaad oo ah sin waxaan haysanaa 87 sooma tan 87 aan dhaho tan marka waxa ku function ku ah waa taqaana waxa ku ah cot ayaa ku ah marka waxa isticmaashaa cot een waxaad isticmaalaa cot 90 minus theta aad iyo tan marka theta ay haysto tan theta ay haysto marka waxaad leeyahay waxaad dhahay cot een waxaad dhahaysa cot marka waxaad dhahaysa cot een 90 minus theta theta meesha dhihi leedahay minus theta meesha idoo haysta theta ay waatan 87 kadib maxaa dhacaya waxa ku soo baxaya cot ka iyo angle ka soo qaada labada kala jar wixii ku soo baxa qaada marka kadib waxaad dhahay cot een waxay la mid tahay cot een 3 degree ayaa ku soo baxay cot 3 degree ayaa ku soo baxay okay qaabkaas ayaad u shaqaynaysaa marka qaabkaas ay ku noqonaysaa een convention marka waxa convention isku waa oscillate een tan 87 degree iyo cot 3 degree ayaa isku mid ah okay marka sin 15 degree ayaa maxaa sameeyay sidoo kale aad leedahay cos waxay ku eed convention 90 minus waxa dhahay 15 degree oo la mid ah cos 75 degree ilaa 95 laga jaro waa 75 degree okay cos by of 2 alif maxaa sameeyay ayadana sidoo kale waxaa sameeyay by of 2 ah waxa ka jiray angle-ka ah isto ah by of 2 alif kala soo kala jir fraction waa taan 12 ah lcm ah kadibna fraction soo xalli waxa ku soo bixi doona waxa ku soo bixi doona waxa ku soo bixi doona sin 5 by of 2 alif maxaa sin raasiye afwan sin 5 by of 2 alif ayaa ku soo bixi doona soo sin 2 by of 5 marka ayadana waxaa sameeyaysa okay sin goes to hd ayadana sidoo kale sameeyo waxa la by of 2 minus 2 by of 5 angle kaagana ka jaray 90 ka by of 2 kadib waxa ku soo bixdana cos by of 10 ayaa ku soo bixdana maxaas ayaad ku xaliday okay oo kan iyo kan waxa isku jira function okay cosecant waa taqaan waxa function ku ah secant ayaa ku ah secant 90 minus angle ka soo qaado intaana ka jar oo marka 90 degree iyo 14 degree ayaa kala go'aya marka hadoo fiirsato saas leh waaye okay waa kala go'ay labaas ayaa kala go'aya bas kadib maxaa ku soo baxay sec waxa ku soo baxay 76 degree iyo 24 minute ka sidii u joogta ila antan min lama socday 90 degree leh waay okay and su'aasha f fiiri sin 142 degree waxa haystaa iyo 14 minute ayaad haysataa ayada maxaa soo sidoo kale waa cos 90 minus cos sin ta kuwa waa 90 minus 142 degree 14 minute labadan kala jar marka 942 ka jarto waxa ku soo baxaya 42 degree minus ka xagooda hadda dil gulaan minus ka costo waa waa even function waa baab ina marka okay marka way baab inaysa taas waxa ku soo baxay marka cos 42 waxa ku soo baxay degree iyo 14 min ay ku soo bixi doona okay marka qaabkaas ay noqonaysa qaabkaas ay noqonaysa kasoo kasoo marka aan waxa sameynaysa marka su'aasha taxad aan gelinaa use isticmaal the sum or difference identity for the cosine to write sa ugu horta expression as a function of theta ugu horta isticmaal ugu leeyahay function identity ska laga raan isticmaasho waliba cos leh waa waxaan dhan marka cos waxa haysataa theta cos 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 waxa haysataa 0 minus theta cos 90 minus theta iyo cos theta minus 180 degree cos theta minus
نوبر دوات انا ما تو هر رسمت ديكري ايات هيستا كدي ما حاسه ان سامارك سوليوشن ده فور فور ماركا وا كوس ام ان اس بي ادو جيرو كلو واي كوس 0 ماينس تيتا حاسه او فروجيت اوفر تو هي نقون كوس 0 يو كوس تيتا بلس ساين سي ساين 0 اي ساين تيتا كوس 0 اتقنا 1 and cosita ku dhacayna cosita la way sin 0 laakin waa 0 0 hadii sin sin lagu dhuftana waxaan sin 0 ka soo baxay qaybtaana waxa kaaga haray marka cosita bas inta ila cos 0 waa 1 1 waxa ku dhufata cosita cosita la ku noqonay qaybtaana dhan waa 0 ayda ka soo bixi doonta 0 ayaa ka soo baxay okay b hada u firto waxa ku qoran cos 90 minus theta ayaa ku qoran sidoo kale u furro waa cos 90 cos theta plus sin sin 90 sin theta ayaa noqonaysa sin cos 90 hada waa 0 0 hadii cos theta lagu sin la ka soo baxay meeshaan sin sin 90 waxa ku soo baxay 1 1 hada sin theta ku dhufatana sin theta la ku soo baxay waxa ku soo bixi doona sin theta cos theta minus boqolis theta ayaa ina maxaa sameeyaysa sidoo kale u furro waa cos theta cos boqolis theta plus sin theta sin boqolis theta okay cos theta cos boqolis theta waa taana waa minus 1 minus 1 hadii lagu dhufto cos theta waxa ku soo baxayda minus boqolis theta intaana doob iska siiro sin boqolis theta na siira siira hadii lagu dhufto sin theta na siira noqon qaybtaan waxa ku soo bixi doonta wada 0 qaybtaan kanad qiimeysay minus 1 minus 1 hadii cos theta ku dhufto waxa ku soo bixi doonta minus cos theta ayaa ku soo baxaysa su'aashu dambayl dii waxa la cos theta minus 270 degree saw hayadan u furfuray sidii kala u furfuray cos theta cos 270 degree bala sin theta iyo sin 270 degree kadib sidii waxa dhacaya cos 270 degree waa taana waa 0 0 haday cos theta lagu qorto waxa la siira qaybtan ka soo baxayda bala dhe sin theta iska dhaafis waxa qiimeysta sin 270 waa minus 1 minus 1 hada sin theta ku qorto waxa ku soo bixi doonta minus sin theta ayaa ku soo bixi doonta marka laba su'aalood ayaan sameeynay okay kadib maneet هذه المسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.